magaalada Stockholm ayaa si weyn waxaa loogaga dabaaldegay maalmaha xorriyadda ee lixdan guuridii kasoo wareegatay markii aan heeryada gumaystaha aanu iska qaadnay iyadoo munaasabado kala duwan oo lagu maamuusayay maalintan qiimaha badan leh lagu qabtay magaalada Stockholm. munaasabadan oo ay soo abaabuleen ururada waalidiinta ee Stockholm ayaa waxaa goobta kasoo qayb galay mas-uuliyiin iyo marti sharaf kala duwan. Inkastoo xaaladda COVID-19 darteed ay adkayd in goob ay isugu yimaadaan in ka badan 50 qofood, haddana muwaadiniintan Soomaaliyeed ayaa go'aansaday inay weyneeyaan sanad guurada lixdanaad ee gobonimada dalkeena Soomaaliya. iyadoo dhibaato jirta sidii walaalkeen sheegay aan la ogoleyn in la isku yimaado la kulmo, haddana intiina loo ogolaaday in aan munaasabadan ku qabsano oo aan ku weyneyno maalintan aadka noogu weyn, maalinta qarankeenna. Soo dhawaada dhammaantiin hambalyaa idin leeyahay, aan isla qaadano caawo kuley. Waxaa meesha u joogna hadal ma ahan, waa hambalyo iyo farxad iyo weyneynta calankeenna insha allah. Maanta waa maalin weyne, maanta madaxeen banaane, maanta waa maalin weyne. Maanta ku beegan maalintii aan ummadaha adduunka wax la qaybsanay, kasoo muuqanay caalamka, dhib kasta oo jira, duruuf kastaoo lagu jiro, xaalad kastaoo jirta, inaan u dabaaldegno oo aan weyneyno waxay nagu tahay waajib. Caawa sharaf ayay noo tahay xafladdan inaan iskugu imaano oon halkan maaragta kugu dabaaldegno sanad guuradayadii lixdanaad iyo maalintii calankan sharafta badan le Ilaahay nagu banaystay, ee Ilaahay nagu cawilay, ee caalankan baluuga leh. dhinaca kale, munaasabad lagu dabaaldegayay lixdan guurida maalmaha xorriyadda ee dalkeena Soomaaliya ayna soo abaabuleen kooxda kubadda cagta ee Sam United ee ka dhisan magaalada Stockholm ayaa lagu qabtay magaalada Stockholm, iyadoo kooxdan ay ku maamuustay tartan isboorti u dhexeeyay caruurta Soomaaliyeed, kuwaasoo lagu dhiirigelinayay barashada taariikhda dalkooda hooyo ee Soomaaliya. maanta hata waxaan u hambalyeynaynaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Alxamdulillah, maanta waxaa noo soo food gashay haddii aan nahay naadiga kooxda Sam United inaan halkan aan ku maamusno koobka Luuliyo. Marka waxaan leenaa dhammaan meel kasta ay joogaan ummadda Soomaaliyeed, waxaan leenaa hambalyo. Waxaan meeshan uga hambalyeynaynaa munaasabadda koobka Luuliyo ummadda Soomaaliyeed meel bay joogaan. Waxaan halkan ku kulansannahay kooxda Sam United oo ka dhisan waddanka Sweden-ka, qaasatan magaalada Stockholm. Aad waxaan ugu faraxsanahay inaan la wadaago ummadda Soomaaliyeed meel bay joogaan farxadda ciidda munaasabadda lixdan guurida maalinta aan xornimada qaadanay ee 10 Luulyo. Waxaan leeyahay hambalyo meel walba joogtaan ummadda Soomaaliyeed. Inkastoo xaaladda lagu jiro ee korona ay suurtagelinaynin in dad ka badan 50 qofood ay meel isugu yimaadaan, haddana dadka Soomaaliyeed ee damiirkoodu nool yahay waxay tustay in ay laga maarmaan ay tahay inay ka qayb qaataan dabaaldegga maalintan qiimaha badan leh.